السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعادة سود وهذا ولا شيء نذف قرمه إني له سود وهذا هذا ده سوت هاي سود وهذا هوري اللي جوكت سود ومركز سود وكجع على هاي كافيه يشاه يلعب سود ومرك أدم كل سلام يا أنا قاعد هذا وحيد تبرق تين ملهاس مركز سود وهذا كافيه بيجا إيوه يجي له يلعب مرك كافيه gogashay la safarista adban ni salaamaya aan waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar aan waxa jirta gabar ninkeed u si xun u dilay oo maalmahan media qabsatay gabadhaas xalay baan ka hadlay gabadhaas yarta arinta iga yaabisay oo ilaa hadda aan qaadan lahayn ilaa waxaan maqli jiray bal aan ka yaabin bay dhahay reexan ruuxi dheen bela aan kaa qoslini bela maaha waxa iga yaabiyey oo aan la yaabanahay oo igeli la walaalayaal waxaan arki jiray dad muddo isqaba ama ilmo isu dhala ama maaragtay oo isnacay ama isku caajisay ama isnacay isbartay muddo maaragtay isla noolaa inay isnacaan oo isdilaan waaba la gartayba laakiin reer aroos 7 beri 4 beri gabar ninkii qabay uu dilay balaad meel u raac ilmo ada riyaal bal meel u raac adduunka doonka ina haysta meeshaasaynu maraynaa maanta haddana ninka haba dilee waa wiil yar oo isleeg yihiin 2 ciyaala ama 2 dhalinyaro ah oo aroosa weliba aroos ah ilaah baa in ku dharshiyay 2 dhalinyaro oo aroosa ilmo ada riyaal oo 4 beri bas isqaba yaa oo sidaa isu dilaaya anigu arrintaa waa iga yaabis waan yaabay ma yaabteen war waan yaabay ma yaabteen soomaaliyeed ilmo ada riyaal maxaad ku tilmaami lahaydeen gabadhii shalay waan ka hadlay dadba qoraal ii soo direen sida ay iigu soo direen bayna ahayd aad baan uga mahadcelinaya dadka waadada hadda bartay adda ka dambeyna waxay ii soo diraan waan rumaysanaya aadna waan idinku mahadcelinaya because waa dad wargala gabadhii baa la waraysanayaa oo loo tegay bal ilaah baan kugu dhaarshay gabadhaa yartaa sida ay u taalo indhihii waa dam kama arkays waa aroos muddo yarba isqabaan waa 2 dhalinyaro ah almeenu hadduu qof weyn yahay ama dad dhalinyaro ay xataa muddo isku daahay oo isnacay oo maaragtay isku caajisa ay noqdaan waa la gartay laakiin 14 days aroos markaa tahay gabar aad shukaansanayso waad isjeceshihiin ama been isku wata ama run isku watay ma kala xiise dhacdaan amaya sidaasi isika daran baa isku tihin weliba waa isaga macaan tihiin weliba waa isdhex gasheen jacaylkiina iyo xubadiina xoog badan marka maxaynu ku tilmaami karaa tan tan waxaynu ku tilmaami karaa jacayl aan loo fiirsan tan waxaynu ku tilmaami karaa qofaan jacayl geyn ama rab istaahilin in la guursado oo gabadha nasiibka ku hagaajiyey tan waxaan ku tilmaami karaa nasiib darro gabadhaan ku dhacday iyo calafkii oo meel xun ka galay bal gabadha ila dhegaysta gabadhii ilana daawada ilaah baa inuu ku dhaarshay subxaanaka yaa cadiim subxaanaka yaa cadiim ilma adeer riyaalo bal ilana daawada ilana fiiriya gabadhii subxaanaka yaa cadiim arrintii kusoo gaartay arrin maartay dadweynaha soomaalida la xabisay waaye oo maartay social media ama baraha bulshada maartay ku faaftay marka siday wax u dhaceen arrintan waxay dhacday markii habeenkii sabtida ahayd لكن صبح الجمعة ها راح حافتين هذي صار حافتين المكان هذي سوي مركو ما خنا سفر يرجري إن حافتين وجو إيه ما ذي هذي مخرب هذي مركيه سوف تقول حافتين هذي نا عشان أكرم يساهي ويا هقول هاي ديو ده ما بحنا مركيه ده لو وسع ميلانس حافتين هني بس كل ما كان تمني مركان تبقى كنا كنا يقول والباب كيس حري haddana jikoon ugu soo xiray qolku soo xiray maxaa jiraan ku dhacaa waxaa guri oo xiraysa markaas uu ku dhahay maxaa kaa gilaaday wish ii soo dhig banaanka banaanka tifad soo dhigay haddana jawdarigan soo bixiyey qolkan ka soo baxay haddana soo qufulay jawdarigii anigaana iskaga fadhiista marka markaan fadhiistaba jawdarigii u soo koristaaga markuu kusoo koristaagan saana u fiiriyo marka rabaxay u bilaabay indhaha marka inuu waadana waxuu arka waana waa dhacay sidana halkay ka dhacday Nairobi, Mombasa, Garissa, Kuchi, and Kerala. Okay. Maki Kedib Mahadai. Kedibana Mashi also have a
waxaan kala ogaa ma jirto kadib asina waxay ugu fan karaa lagu dhuftay arantii feer waxaan linkaag waa sama muddo goormeed maarta markaas qabteen toban iyo sagaal bari february taarikh 28 markeeda la galbiyey adig mars markee taarikh ku waan joogo guriga aroos baa ahayd mars hadana 19 waa kanaalkana arrintii hadda maxaa laga qabtay ilaa waqtigan maarata maxaa laga qabtay dowladda maxay ka qabatay waxa laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ka qabatana maaha iyana waa iska xanuunsana waa laga soo qaaday intaa la keenay halkeed ku ogtay asagad meel ku sheegi kara maaha police station ma tegin police station xaga dheeraa tegin mar waa report gareysa dumarka qaarkood waxaa waayo way caafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila marka xoogaa hoosan waad fiirinaysaa maxaad isleedahay haddii maaragtaa gacan lagu dhigo miyaad caafinaysaa miyaad leedahay sharciga hamar marka war ilaah baan kugu dhaarshee ilaah baan kugu dhaarshee bal arag adigu waa aroos waa bishii la galbiyey bishii xataa uma dhammaan 19 beri bishii xataa uma dhammaan ninkaa isaga ah oo weliba xero qaxooti jooga oo la og yahay baan weli loo xirin gabadhaa baan weli wax dhiba loo geysan gabadhaa sidaa u dilan ee damajka intaa la ega gaaray ee weligeed haysan doonaa sababta gabadhaas caafimaad dambe waa uga dhammaata maskaxiyan jirahaan caafimaad dambe waa uga dhammaata jirkeeda dhaawacaas gaaray weligii kama baxaayo waana miday weligeed kusoo kacayo difeeto u noqonayo because niwiil yar 20 jira ba madaxu ka tumay weliba meelaha khatarta ah ee xanuunkooda aan laga bogsan buu ka garacay oo laga yaabo weliba naasaha iyo xabadka iyo maskaxda iyo in ilaahay kama dhigay cudurro xunxun uu ku noqdo inta dhiig fariisto gabadhaa weli ninkii looma soo xirin dulmiga jira dulmiga jira soomaaliyeed wax la koobi karo maaha gabadha noocaasa waxaa laga yaabaa inay tol intay isu tagaan isaga la badbaadiyo oo la yidhaahdo weligeedaa nin naagtiisa dili jiray wayna dhacaysaa waadna maqli doontiin weligeed baa nin naagtiisa dili jiray weligeedaa nin naagtiisa wax yeeli jiray weligeedaa nin naagtiisa isku dhici jireen weligeedaa inta la dilo gabadho la jejebiyo haddana xoolo loo darjo ninka waa nin iyo naagtiis carab iyo labadaana isu dhowo way isqaniinaan nin iyo naagtiis colna maaha nabadna maaha sheekadaasaa soo socota because ilaa hadda wax tallaabaa lagama qaadin ilaa hadda gabadha cid la hadasha ma leh waadna aragtiin indhii xataa waxba waan ka arkay ilaahay leeda way dilan tahay sidaa aragtay u dilan tahay kolley rag lagama sugaayo kuwa iyada ay la dhashay ama dhalayna lagama sugaayo inay xaqeeda siiyaan laakiin allah baanu xaq kaaga sugaynaa gabare ilaahay baanu xaq kaaga sugaynaa adigana waxaan kaa codsanaynaa wax kastoo ay sameeyaan kolley xoog ha lagu sheegto ha lagu diido maxay tahay xaaraan ha la qaato adigu inaadan ogolaanin wax la yidhaahdo xal ninkaas inta uu kuu geysto in loo geysto inuu xabsi galo intaa ku mitid reerahaaga iyo familkaagu adiga kuuma naxaayaane ninkay u naxaayaan adiga laguuma naxi doono mana muuqato in lagaa naxaayo mana muuqato in wax lagu qaban doono laakiin maxaa adiga lagaa rabaa adigu iskaga mitid waxaa dhahda xaqiga ma cafinaayo ninkaa ma cafinaayo hala ii soo xiro xataa haddii maalmo kuu xiraado waa nasiib maalmo xataa hadduu kuu xiraado waa nasiib hana ku noqonin yaan laguu sasabin yaan maaragta lagaa dhaadhicin nin iyo naagtiisa tihiin iyo weligeeda hooyi iyo abe isa soo dili jireen xaq inaad aada heshana ma muuqato mana helaysid because haddaad xaq helayso ninku banaanka ma joogeen waana ogahay inuu banaanka joogan ciidana qabanin meesha uu joogana waa xaga dheere waana ognahay anigu kolley qof taqaan baanay qaxooti ka imaatay dadka dhahaa meelahana kasoo orday miyi qaxooti baan ka imaaday waan garanayaa laakiin xaq ma helaysid adduunka intaad joogto aakhiraad helaysaa laakiin adduunka intaad joogto waxaad heli kartaa inaad naftaada badbaadsato oo ninkaa horta sidaa isku daysaan inaad maaragtay waalid iyo ehel iyo tol
كبر من هان إنك يدفعان ويكو إيمان دونان أد كود يدو إن حقاق الدوتيان إنتاس أن إسكود داي إنا تهشو أديك إن إنتاس كو حيران تهي أنا وهدان قبلها نهينا وأنا كسوة إنا بل سيدا أد أدقنتو يا أرداد ماشي كود ماتو إلا هذا أديك أسود لغسوة دلو لغسوة ديغي إيا أديك وهدا لغو ريسان أيما أغي ولي ما أركي وح فامل كاغا كسعودة يا وح ويل كفامل كيسا كسعودة أرنتا كهدلاية ولما أركي نينكي الله صاحري تاس وحي توسيسا دولمي غانا لكو هايو أما قبلها سوماليد لغو هايو ميت كامي ده مالين تيه دين إيمان دونتا ميل كفي عم بادنو كوهل دونتا عدالة ده مانتا أد كويدين أدونك مانتا أد كويدين إن أدونك اللي نكو قادو إيه إيه إنتا قرب سي سبا مالين تا قيامي كشالين دونا لكا أدي وحي لغاقة باهن يهي إنا أدمارك تنفتا ده وطرتو إلهي نوحان كاقة بريايا إنو عافيماد وارك سيو إنه عارف ما دك دك كسيه إنه حق هذا سرده سجن علامة دك دك إنه الله كموجيه عيبتي سبناك كأ الله واكينه إنه ينقر الدم يحسل الدم يمل الدم أو فرسته وياه إلهي عقبة ديسا حق ربي الله كغرده كانوا نين ما قبلها وانو قد جايا قبلها أنا وانو قد جايا نين كان إسكا إلالية نين كان إسكا إلالية كان إيه وحلا مذا إسكا إلالية قبله حالا نوان إن دهار ده نوان ليه كفير صدا جورك أتجور سنة سين نينك مركز شو كان سنة يسوق وح بدن كوجي تابي وح بدن كحناجي وح بدن دم عدي صبار نيمان كسيل لو باراجرين نيمان كمركز شو كان سنة سين هذا لذا معان كريه كل هذا النينه نينك سقو أضربته هذا نجي تابي نيمان كهباب لو جي تابي يا جرا سمية نينك إسكبارة إنتي دنا جور سن شو كان سك أهرية نينك وادوكان كرتانة أقعد ثلاثة سقاطة قبل دي نين حميانا نينك قبر حميانا قبله جورسنينا نين قبر صفر عيال كيس كسر تجاه جورسني وضيعي ميت قبله كل حمات ولا غيّا بعدين وجروا لكن ميت الميز صاد ضيعي وقبله يس حمي هجورسني ميت سيدنا وكل جورج يسي قبله يس جعل كوقبت أدلي هجورسني مركز شكان سنة إنسان رجع جتابي رجع مركز على برا كرا هذا المعان كليات كل هذا إنسان كده نين هذا المعان وأتقول هذا اللي سأفر لا تسع وحبا كما جرن كرتين مركز ثلاثة إجا قاطع نيمان كجتابية مركز أتشو كان سنة سين سيمبل بتكو أجان كرتان عاد نوان نيس لما يقبلنا ولا شيء نوان دعينا يا حلي هو يا الله كو عافيه ووك بدلي سر الله بدلو دبوك هو جيست سر دب الله هو جيستو بكوس إلا حدا واحد شرعية وقفت ماله لكن بالنفط هذا أنا بتباسو هنا يل نهاد القدمي حاران تحقق تاني كله وحبل قامد ذي سنة يل أفريقيا دول جوكتاي يو حي ربان هسا ما يلاك أدو هيل نينكاس إن مصلحة قاضته وأنا إن السلام يا وأنا ولا شيء نتفقرا بليس أم بليس يينا كوه هذا اللي لايك تي شير كي سبسكرايب كا برنامج كنا إيشير قريه ميلنا إي جارسيا وأنا إن السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لايك تي شير كي سبسكرايب كنا هلا دافينينا.